afhayeenka xisbiga talada dalka ayaa kulmiye mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa si adag u jawaabay hadal ka soo yeeray xogayaha guud ee xisbiga wadani kuwaas oo sawir xun ka bixinayay xaaladda amni ee dalka afhayeen Buuni oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa xogayaha wadani uga digay inuu suurad xumeeyo amniga iyo xasiloonida dalka waxaanu xisbiga wadani ku eedeeyay inay isku dayaan sidii ay dalka ugu qabsan lahaayeen xog iyo jabhad hubaysan waxaanu yiri marka uu horeysa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu xisbiga kulmiyaha daanu nahay aanu u sheegaynaa in dalka Soomaaliland gees ila gees uu nabad galiyo oo maanta alxamdulillaah ku naaloonayo horumar Soomaaliland ay ku socoto qaran 230 sano xaqiijiyay qarannimadiisa iyo wadajirka ummada iyo taabagalnimada qarannimada Soomaaliland ee waxa weeye ay shacabigiisu maanta calanka tawxiidku ku xardhan yahay ay hoos harsanayaan ayaan horta marka uu horeysa u sheegaynaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga kulmiye mar labaad ka dhalatayna ay qarankan Soomaaliland ku hoggaaminayso qarannimo iyo difaaca qarannimada iyo wadajirka ummada iyo horumar waxaan leeyahay xisbiga wadani iyo xogayaha guud ee maanta runtii hadalkaasi ba ka soo yeeray khadarow kursiga dalka ugu sareeya ninka tubta soosan u mari waayay uu saqiiri doonaa waxa ku sheegayaa qaranka Soomaaliland 230 sano waxay soo bedelayay madaxweynayaal shan ah siday doonaan ba isku soo bedelana oo ahayd marna nidaamka ee waxa weeye golayaasheenu ay madaxweyne uu ka soo dhaxbaxay saddex madaxweyne oo talada dalkan iskaga kala dambeeyayna ay ku soo baxeen nidaamka dimuqraadiga ah iyo nidaamka xisbiyada badan oo qof iyo cod ah haday tahay madaxweyne daahir riyaale kaahin oo 2003 dadkani ku doorteen ee waxa weeye cod shacab haday tahay axmed maxamed maxamuud siiraay oo 2010 lagu doortay cod shacab iyo haday tahay 2017 oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland cod aqlabiyad ay ku galbiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii khadarow waxa nasiib darro ah in ninka maanta doonaya talada dalkan ugu sareysa inuu hanto oo madaxweyne shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay u doortaan in gurigiisa laga abaabulayo jabhado iyo dad burcada oo ummada jidgooya u gala oo dhibaateeya oo dadkii uu wax ka doonayay ee uu kursiga dalka ugu sareeya inay u doortaan doonayay ku abaabulaya dad maalinka maanta ah ee waxa weeyaan jidka intay u galaan ee waxa weeyaan burcada guriga ay taa iyo taladaas ay ka soo baxayso runtii maanta inaad adiguna la soo horfadhiisato dadka nabadgelyo darra jirta nabadgelyo darran dalkan ma jirto dalkan nabad baa jirta wadajirka ummada jira dawladnimo jirta ummadani waxay u dareeri doontaa dhawaan laba doorasho oo mudaysan oo ay to koobaa tahay doorashadii ururada ay saddex xisbi qaran oo doorashada madaxtooyada u tartamay ay noo soo bixilahaayeen runtii waxa laga galgalanayaana waa doorashooyinka waajibay weeye ee maanta mudaysan xukuumaduna ay kharashkeegii ay diyaarisay cid ka galgalan kartaana ma jirto walaa dad burcado la abaabulayna ku joogsanaynin walaa waxyaalaad kaleyna ku joogsanaynin iyo dad hadla waxa keli haata oo maanta dalkani uu galayaayi waa doorasho ururo si saddex xisbi qaran ay u soo baxaan waana la mudeeyey waana lagu socdaa warka noolina ma jirto haddii maanta cidi ka galgalanayso arintaa sharciyadeed ee waajibtay xisbiga kulmiye oo ah xisbigii talada dalka hayay ayaa ka galgalan laha laakiin wuxuu u hoggaansan yahay oo qawaaniinta dalka oo ah in maanta xisbiga kulmiye uu ogol yahay inuu la tartamo waxa weeye 10 urur siyaasadeed oo jidkii sharciga ahaa ku soo gudbay taasanu diyaar u nahay ciddii ka galgalanaysaana iyada ay taqaana marka waxaan kuu sheegayaa in maanta ay taalo dalka Soomaaliland in doorashooyinkiisina lagu socdo wadajirka ummadana cid dhaawici kartaa ma jirto afhayeen Cabdinaasir Maxamed Buuni waxa uu xusay in qaranku nabad iyo horumar ku naaloonayo kursiga dalka u sareeyana lagu gaaro oo kaliya ta cod shacab balse aanay si